munaasabadan barardiiqda oo ay soo agaasimeen bacdii isboortiga barisamaadkii dalka soomaaliya caanka ka ahaa ayaa waxaa loo sameeyey allah u naxariise suxufigii caanka ahaa islamarkaana ka tirsanaa bacda isboortiga wariye axmed cabdinuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada london ee dalkaasi britain munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee soomaaliya xildhibaano aqoon-yahano suxufiyiin gudoomiyaal ka tirsan xiriirada dalka iyo bacda isboortiga qaybaheeda kala gedisan waxaana ugu horreyntii ujeeddada munaasabadda iyo taariikh kooban oo ku aadan haliyey axmed cabdinuur ka jeediyey doctor cali cismaan cali oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabaddaasi axmed wuxuu ka mid ahay markaan dhanka isboortiga ku bilowno wuxuu ka mid ahay garsoorayaashii kubadda kolayga garsoorayaashii ciyaaraha fudud wuxuu kaloo aad iyo aad loogu xasuustaa cayaarihii 1979-kii oo waddamada carabta ee lagu qabtay magaalada muqdisho oo runtii uu ka ahaa garsooraha ciyaaraha fudud guddigii farsamadana dhallinyaradii la abaalmariyo ayuu ka mid ahay axmed isboortiga doorka uu ka qaatay cid kasta waa garanaysaa waxaan xasuustaa in uu raadio muqdisho ka sii dayn jiray taariikhdii haliyey ilaahay u naxariistay maxamed cali kalaay oo runtii aad iyo aad dadka ay u xiriiri jireen ambassador cabdiraxmaan diinaari oo la soo shaqeeyey allah u naxariise wariye axmed cabdinuur ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu ka yaqiinay dadku inta badan ay u qadariyaan hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo isboortiga dhinac wuxuu ka ahaa isboorti dhinacna wuxuu ka ahaa wariya haddana wuxuu barnaamijyadii isboortiga u sheegi jiray ragga hadda uu doktoorka xusay wuxuu ka mid ahaa dadka ugu kaftanka badan uguna maxaan ku idhaahdaa dhexgalka badan oo aad nin u deggan oo u qiimo badan barnaamij fiicanna sameeya ilaahay u naxariisto meel loo wada socdo waay laakiin waa mid ka mid ah wariyaashii fiicnaa oo maaragtay asaga iyo axmed xasan cawke allah u naxariista dhammaantood iyo dhammaan raggii haliyeyada isboortiga oo aad moodid in muddooyinkan ay in badan ka baxeen laakiin waa meel loo wada socdo oo qof kasta oo noolaa ama naf leh ay qasab tahay inay maalin geeridaasi ay soo marto waa u duceynaynaa ugu dambeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dube iyo wasiirka wasaaradda maaraynta masiibooyinka xildhibaan khadiijo maxamed diiriye ayaa halkaas ugu duceeyey allah u naxariiste marxuum axmed cabdinuur war kale oo aanta cabsida iyo baroordiiqda ahayn hadda maanta halkan ka odhanmayno waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan tacsida ah ee baroordiiqda ah ee tiiraanyo ololka ah ee aynu kula qaybsanayno xanuunka qoyskii qaraabadii iyo ehelkii uu ka gooriyooday axmed cabdinuur inta soo qabanqaabisay xubnaha golaha wasiirada walaal khadiija ugu horeyso khadiija maxamed diiri wasiir hore siciid qoorsheel bahda tala soo jeedin gudoomiyaha iyo xubnaha iyo ambassador dinari bahda sportiska oo naga xoogay naga faramaroojiyey inaanu annagu tacsidan dhigno waa runtii waxay qofku inta uu nool yahay ayuu taariikhdiisa samaystaa inta uu nool yahay waxa uu ummadda u galo ayuu markuu geeriyoodo na lagu xisaabiyaa ubadkiisana lagula magacaamilaa lagula dhaqmaa aaskaaga iyo tacsidaada hadduu tacsi qaran noqoto macnaheedu waxay ahayd inaad tahay qof qaran tacsidaadu hadday noqoto mid qabiil waxay maqraati u tahay inaad ahayd qof qabiil markaad ifka joogtay haddii laguba xusi waayana waxay macnaheedu tahay inaad intaad noolayd waxba aanad ummadda u gelin waa saddexdaas ubadkaaguna aad ka tegaysaana saddexdaa qaybood ee kategori bay gelayaan in lagu xasuusto ubadkaaga in aabahood ahaa qof ummadda u shaqeeyey nabadgelyada ka shaqeeyey midnimada ka shaqeeyey isu soo jiidista ka shaqeeyey wanaagga ka shaqeeyey dhismaha ka shaqeeyey ka shaqeeyey samafalka iyo gargaarka ka shaqeeyey tala soo jeedimaha iyo dad isu soo jiidka taariikhda halkaasay ubadkaagu ku gelayaan
marka adiga waa laga tago een hadda qof dib badan ahayd oo dadka dhibtay oo dadka xumaysayna een adiguna taadunba taasad ku dambeynaysa magacaaga dadka wataana taas ay ku dambeynayaan waxaan maanta wada joogno waa inaan u duceyno walaalkeen naga geeriyooday Ahmed Cabdi Nuur oo taariikhdiisa in badan laga soo sheekeeyay Ahmed wuxuu ku horeeyay warfaafinta koor inta badan warfaafinta lagu yaqaan sporting en inta badan oo warfaafinta ku ogeyd aan kamid ahaa laakiin markii aan baadi sporting kamid noqday en waan garan karaa dadkii hore ee sporting Soomaaliyeed en taariikhda facweyn kulaha hadda waxa ka sheekay ugu horeyntii Dr. Cali Cismaan wasiir laba jeer ka noqday wasaaradda Cali Cismaan 10 sano kor ambassador dinare isku keen xir awalan marka isagana idaacadaha dadka aad loogu xiiseeyo kamid ahaa marxuumka taariikhda isagaaba sheegay markuu baadi sportka sportiga kusoo kasoo wareegayay isagoo sporti ah oo warfaafinta kamid noqonay oo sababtii loogu xishay isagoo garsoore ah kubadda kolayga in mikrofoon uu qaatay garoonka ilmo ku dhumay uu ka baahiyay saas daraadeed ay dadkii warfaafinta ka socday codsadeen in uu ka mid noqdo